gulufka garoowe iyo geediga magaalada burco ayaa xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ay si weyn ugu hawlantahay waxana uu qaadanayaa madaxweynaha somaliland talaabooyin lama filaan ah kuwaasi oo aan hore loogu arki jirin sidii duulaamo istaba jooga loo gaalaabixin lahaa huwanta magaalada laascaanood iyo sidii loo ilaalin lahaa calanka tawxiidka leh ayaana uu yahay qorshaha ugu weyna socda waqtigan haddaba maxaa guul la gaaray intii ay somaliland soo lumisay suuxdimaha bariga ee gobolka soo ma haysaase taladii ay ku gaari lahayd guulo kale xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa tan iyo 25-kii bisha oo ay somaliland soo lumisay qaybo ka mid ah bariga gobolka sool ayaa waxaa socday qorshayaal isdaba jooga kuwaasi oo aanay marnaba gacanta ka qaadin xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi iyo hay-adaha u xilsaaran waxaana lagu dadaalayay sidii guulo lama filaan ah ay somaliland uga gaari lahayd huwanta magaalada laascaanood iyo cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaankeeda taasi iyadoo la mashquulinayo ayaana laga furay gobolka awdal ee galbeedka ku yaala qalalaase siyaasadeed hase yeeshee somaliland waxa ay ku guulaysatay inay xaliso sida oo kale ismaandhaafkii iyo kala aragti duwanaantii doorashooyinka somaliland oo keenay kala fogaan badan iyo sida oo kale shacabku inay noqdaan kuwo iska soo horjeeda ayaa iyadana xal laga gaadhay waxaa iyadana la sameeyey ciidamo si gaara u tababaran kuwaasi oo si isdaba jooga uga soo baxayay dugsiyada tababarka ee somaliland gudaheeda iyo dalka dibaddiisa saanad casriya oo si joogto ah u imanaysay somaliland ayaa iyaduna jirtay taasi oo kusii qulqulaysay jiidaha hore ee uu ku sugan yahay ciidamada qalabka side ee jamhuuriyadda somaliland marka intaasi laga tago waxaa la dejiyey oo laysla qaatay qorshihii duulaamada magaalada laascaanood iyo garoowe ku aadanaa ee ay u diyaarsanaayeen ciidamada somaliland kuwaasi oo iyagana waqtigan xaadirka a lahayo waddadii loo mari lahaa iyo sidii loo fulin lahaa howlgalka ugu horreeya somaliland ayaa muddadaas labada bilood ah gaadhay guulo tiro badan kuwaasi oo aanay dadku arkaynin maadaama oo ay waqtiga kan waxa qancinaya keliya yihiin waa la qabsaday magaalada laascaanood iyo suuxdimihii ay soo lumisay somaliland hase ahaatee kuwaasi ayaa u baahan qorshayaal kala dambeeya oo kala horreeya kuwaasi oo si weyn looga fikiro waxaana gacanta ku hayay khuburo loo xilsaaray oo habeen iyo maalinba arrintaasi u soo jeeday ilo wareedyo sirdoon oo ay warbaahinta xuquuqaal heshay ayaana waxa ay sheegayaan in qorshahaas iyo qaabayntiisu iminka uu dhammaaday madaxweyne biixi ayaa tallaabo kale oo guulle qaaday waxaana uu go'aamiyey in xukuumaddu ay u guurto magaalada burco oo halkaasi ay noqoto caasimad ku meel gaar ah oo ay somaliland leedahay si looga maamulo duulaamada lagu kala bixinayo bariga gobolka sool iyo soo xidhista suuxdinta somaliland tani oo aan somaliland horey uga dhici jirin ayaana ah tallaabo ugub ah oo ay keentay in la guulaysto in iyada darteed loo sameeya raagsiinyaha ciidamada jamhuuriyadda somaliland iyo baaqbaaqa ay huwantu waqtigan xaadirka ah samaynayso una waa sababta keentay sida oo kale waxaa la beddelay diriirtii ay huwantu tiqiinay iyo saanaddii ay tiqiinay taasi oo ay ciidamada somaliland lagu qalabeeyey saanad casriya sida oo kalena sida oo kale waxaa la helay ciidamo si gaar ah loogu soo tababaray waddanka dibaddiisa kuwaasi oo awood u leh in ay si gaara u bartilmaameedsadaan meelaha la doonayo ee magaalada laascaanood iyo suuxdinta bariga sool ku yaala kuwaasi oo adeegsanaya diyaaradaha daroniska ah ee ay somaliland waqtigan xaadirka ah doonayso inay kaga qayb qaadato duulaanka inkasta oo ay dadku waxba kama jiraan u arkaan hase yeeshee qorshaha ay ku hawlan tahay xukuumadda madaxweyne biixi ayaa keeni karta guulo hor leh oo soo celiya suuxdinta ay somaliland soo lumisay ee bariga sool sida oo kalena ciidanka qalabka side ee jamhuuriyadda somalilandna uu ku muujiyo awooddiisa.